arta hawada nagala socotaa meel kasto aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo ku soo qaadan doona madaxweynaha dalka Ruushka oo dhigiisa la kulmay Iran waxyaalo fara badan ayaa arintan ayaa lagu gurfay halkaas xilli Iran ay cabsi iyo walwal ka qabto in ay Israa'iil soo weerarto Ruushkuna garab u yahay waxaynu eegi doonaa xubinta koobaad ee barnaamijkeena hadii la yiraahdo dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa la kulmay Masar iyo waliba dowladda Eritrea madaxweynaheeda socdaalkan wuxuu daaran yahay xilli Soomaaliya iyo Itoobiya ay si kala xargagoosanayaan si aynu wax uga ogaano umuurahaas gabi ahaanba daawadayaal falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka injineer Axmed Cabdijoor ayaa nala joogay idinku soo dhawaada injineer si gobonimada kuu soo dhaweynaya waa laba kulan oo aad iyo aad u waaweyn aad iyo aad waa mahadsanta Cabdixaafid oo ku salaamaya salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba daawadayaasha iyagana salaantooda waa leeyihiin waa salaamaya si diiran kaliya laaba aniguna waa dhowa injineer intaan hawada ku kala maqnayn kulamo waaweyn ayaa dhacay weli qaarkood ay socdaan marka hore haddii aynu ku bilowno Ruushka iyo dowladda dalka Iran waxaa muuqatay muddo dheerba inay isku sii siqayeen dagaalkii Ukraine baa kasoo warantay iyo kaalinta ay ka qaadatay dowladda Iran hadday ahaan lahayd nuclearka hadday ahaan lahayd droneskeeda iyo agab kale oo military hata waxaa muuqday in Ruushka marti loo yahay aad iyo aad horta waa run Iran iyo Ruushka waxay ahaan jireen labada la kala ilaaliyo reer galbeedku intii ka horreysa kacaankii Khomeini Imaam Khomeini kacaankiisii 1979 wixii ka horreeyey Iran meel ugu xiraan jirtay bahal Washington laga taliyay ayay ahaan jirtay laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey runtii Iran meel dhexe ayay ka lalaado go'doona labada dhinacna ma ahayn cunaqabateyn baa saareed heshiis lagu wada ahaa bariga iyo galbeedkaba inaan hubka laga iibin inaan laga iibsan mataqaanaa waxyaabaha kale ee maaratay soo saarto inaan waxba loo iib geynin 40 sano saasay ku jirtay Iran saasay tahay haddana way kasoo badbaado Iran ma dhiman weliba waxay fursad u heshay inay aqoonteeda isticmaasho inay maaragtay isu tashato waxay soo baahsho soo dalandulootaba hadda waxaa la yimid heer Iran iyo Ruushku ay isku dan noqdeen meelka aad fiiriso sideedaba geopoliticska saddex lakaba laga fiiriyaa mid waa midda koowaad waa lakabka ah nationalka dalkaas gudihiisa siyaasaddu sidee tahay amnigu sidee yahay waa lakabka labaadee waxaa la eegaa regionally gobolka uu dalkaasu qaybta ka yahay maxuu ku leeyahay oo doora sidee looga arkaa doorka uu ciyaaraa intay la eg tahay siyaasiyan amni ahaan dhaqaale ahaan iyadana waa lakab gooniyaho si gooniyo u baahan in maartay loo fasiro runtiina maarata baaritaan lagu sameeyo lakabka saddexaad waa globally caalamka horta xaggee kaga jirtaa maxaa meesha aad degantaa macnaha ay ku leedahay caalamka kale u leedahay maxay tahay dibadda ay leedahay maxay tahay marka laga eego xagga dhaqaalaha xagga amniga iyo haddii leedahay xagga siyaasaddaba haddaba labadan dal ee hadda ku kulmay waddanka Turkmenistan waa Ruushka iyo Iraane laba wafdi oo aad u culculus oo ballaaran ayaa meesha isugu tegay waa la isku dhalansaday waxaa muuqata in maaragtay barnaamij ballaaran meesha maaragtay la doonayo in lagaga hadlo waxaana keenay afartii lakaban kasoo hadalnay markaad eegto istaraatiijiyada guud inay labadan dal isku danahoodii ay kulli aad iyo aad isugu dhowaadeen oo isku dana noqdeen iskeeneen hal cadowna wada yeesheen waxaa jira labada dalba laba arrimood oo maaragtay kala duwan ayay la kuleeyihiin Ruushku wuxuu la kuleeyahay Ukraine dagaalka ka socda
oo ato oo wada jirta ay maartay dhufayska u gashay Iran waxay lug ku leedahay arrinta ka socota bariga dhexe oo iyaduna lug weyn ku leh kooxaha iska caabinta hoggaan u ah luguna eedeeyay mar walba bariga dhexe inay u tahay sabab dagaalada soo noqnoqday ee bariga dhexe ka socda inay Iran sabab u tahay lagu eedeeyo waxaa ka hadaba soo saaiday hadda Iran dagaal bay gashay iyaduna ruushku dagaal buu ku jiray Iranna dagaal bay gashay waa la duqeeyey waxbay duqeysay darbadii kala la sugayaa oo jawaab celinta ahayd taas ayaa waxay keentay inay baahiyo siyaasadeed kuwa dhaqaale iyo kuwa amniga ay yimaadeen haddaan baahida siyaasadeed ku hormaro runtii ruushku wuxuu ka mid yahay security council-ka kiiskaaga halkaas haddii la keeno daafac baad u baahan tahay xaggaas ruushku door weyn buu ka qaadan karaa oo Iran maaragtay ku badbaadi karto wax alla wixii laga keeno inuu ganta ku dhufto marka la eego xagga amniga labada dal waxay leeyihiin wax soo saar kala duwan ay leeyihiin way iskaabi karaan waana iskaabeen oo waxaa muuqata xagga tiknolojiyadda in maaragtay ruushku aad ugaga horreeyay Iran ruushkuna waxyaabo badan oo kaabisa maadaama uu dagaal hadda sanadkiisa saddexaad galay uu ku jiro hubkuna uu mataqaanaa hadba noocyo cusub loo baahan yahay dagaalku waa isbedbedelaa maalin walbaba wax baahi cusub baa imaanaysay saraakiisha iyo ciidanka goobta dagaalka jooga frontka ku jira maalin walba baahi bay la imaanayaan maanta baahannahay waxaa laga yaabaa waxa ay shalay u baahnayeen maanta inaanay u baahan u yiraahdaan qalab kale dagaal hadba siduu u yaalaa loola yaalaa baa layidhi iyadana mataqaana baahiyaha halkaa ka jira in baahiyahaas la iska kaabo waa daruuri oo maaragtay baahida ay qabto maaragtay siyaasadeed amni Iran ay qabto hadday tahay difaaca cirka oo ruushku aad uga horeeyo hadday tahay maaragtay xagga maaragtay tiknolojiyada casriga ah ee lagu dagaal galo inay maaragtay ruushku aad uga caawiyo marka isku soo duub labadan wadan runtii aad iyo aad inay isugu baahan yihiin waana labadii wadan ee la kala ilaalin jiray waa quwado laba quwadooda waaweyn weeye Iran waa wadan quwada markii laga eego bariga dhexe waa wadanka ugu taagta roob baa la yidhaahdaa marka Turkiga laga saaro waa wadanka ugu awoodda badan baa la yidhaahdaa inay ugu awood badan tahayna waxaad ku garanaysaa markii ay weerar ku qaaday Israa'iil isla markiiba afarta koorna laga soo yaaca in laga difaaco Iran in la difaacay noqoto mare lagu huwiyo oo Israa'iil in Maraykanka yimaado oo maaragtay uu difaaco in Faransiiska yimaado in Ingiriiska yimaado Jarmalka soo cararo in mataqaanaa afarta kale in xataa wadamada qadariska qaarkood yiraahdaan annagaaba xabada isu dhigayn ayay gaartay taas waxaad arkaysaa Iran inay ka taagroon tahay ka awood badan tahay Israa'iil maantana haddii la isku dhaafo oo aan hiilada ay helaysa Israa'iil si heli lahayn inaan mataqaanaa aanayba haweysateen xataa taas ayaa ku soo baxaysa gunaanadku wuxuu yahay shirkan shir fariin culus diraya weeye caalamkana fariin walwalna ku abuuraya gobolka oo dhan labada gobol ee lagu dagaalamayaba walwal weyn ku abuuraya runtiina aad u malaynayso in ay maaragtay Iran iyo Ruushku ay hal quwad noqonayaan hal bil ugu soo wajeysanayaan ay hal doonina wada saaran yihiin isuna gurmanayaan isuna gurman karaan oo maarta awooddaasna ay leeyihiin injineer haddii Ruushku sidaas sheegtay uu difaaca cirka meel sare ka gaaray dhinaca tiknolojiyadda casriga ah Iran ay ka baqanayso amase ay walwal ka qabtaan ilaahde in ay Israa'iil diyaarada ku soo weerarto maadaama aysan taangiyo ku wareeri karin oo xuduud aysan la lahayn wadamada dariska markaas loo soo mari lahaana ay tiri Iran ciddii hawadeeda loo isticmaalo ama xarumaha ku yaala military loo isticmaalo in laga soo weeraro akhbaartoodan keenaya Israa'iil mooyso ku adkaan karin arrintu dhinac walbaba Israa'iil way ku adkaan kartaa waxaa kaloo soo baxay abdahaafid oo arrin
cusub oo waxa soo baxday ee bishan lixdeedii ee waxa la yiri wadanka Iran dulgariir ba ka dhacay ee dulgariirka waa la cabiray waa la sheegay oo 4.5 iyo xasaas lagu sheegay weyn weyn ma ahayn ee dulgariirkaasi walwal weyn buu keenay way walwalka uu keenay waxay tahay شكي بي وحي كم موجين هاي ده أمنيو عالم كا إن إيران أي تتشابسي نيوكلير underground underground nuclear إن تتشابسي رومتي أرنتاس ولول عصوبي كانت إن هادا كوهن إيران وحي كنا أرتين هادا إسرائيل أي تابطو ميلها مهم كا نوع سيدا قوبها نيوكلير كا أما متقانا إن حقا إن تمرتا een haday taabato annaguna dhalbaaxa ka xun taas oo u dhiganta ayaan keenina taasna walwal labaad ay keenta maryahanba waxaa la sheegayaa kala carar in lagu jiro european unionka maraykanka reer galbeedka oo dhan in xagga israel xagga iyo eraan loo cararayo laakiin meesha waxaa jooga nin loo bixiyey spoiled child ilmo maaragtay aqraaq daran oo aan la maamuli karin waana tayaahwiye reer galbeedku waa maamuli kari la'yihiin asna wuxuu rabaa dagaal weynuu rabaa waxaa taas xigta waraysi uu hadda bixiyey wasiirka maaliyadda ee israa'iil wuxuu sheegay ujeedkeennu waa ka weyn tahay ghaza iyo xisbullah iyo mataqaana xamaas way ka weyn tahay ujeedkeenu wuxuu ka yahay waa mid maantana fursaddii baan haysanaa in aan gobolka Sinai la dhihi jiray ee masaarida aan soo ceshanno oo marka horeba qalad ku bixinay waa siduu si official weeyo waraysiga uu ku bixinayo waxa lala gabaday maaha wuxuu kaloo sheegay in Libnaan Syria Iraq أردن أيضا وركي دابا دابا يدوا با هراء وحوي مار يا إن إلا إيو قيب سعود كم دا إنو كل أي هود ليد ها أي هيد لون باهن يهي مانتا فرصة دي الله هيستاي تاغيران آن هيستاي إن آن ألقاس حرينو قبصنو آن متقانا نمونا هدو كور وحان شاقناي إسرائيل كل أي كالي كود قول قرطان تي غادي لكن أنا تقول لك قول هو كويتا إسرائيل تي وينيت نايل كي إنتو إنها إساء أويفرات وبيقى اللي إذا عراق لا إنا إمارت تي أي ربان أما بقى يكوها بيئيان أما يكوها يونيان إنا يكرروا ميئيان وإنو كاقب صدار مالك حسابه وكسي وين تاي إيران دقين تيدا إيو سواب علينتا إيو جواب علينتا إيو ويكسي بلارانتا إيران مر واحد لقى ويدي إسرائيليين ترى واحد كلا يدور إسرائيل أشياء جيسا وإيران واحد أبا هن هاي بيجي هذا إن كل فرنا ضربت أنا مرد بك صوك يعني ما هي ولا شيء ده ضربت أنا ما هي تا ضربت إيران وود ودن آدي آد وين وودن مارت آد وضد بدن وودن مارت هي رنتي عدو بدن ويسكون دين يعني قبصان ولا قبصكر ويا هذا كهر runtii aan sahlanayn laakiin hadda waxay ku wadaan nuclear aan ku dhufanaynaa waxay ku wadaan Mareykanka ayaa madax ugu gelinaynaa wax kastaba ka wadaan laakiin arinta bariga dhexe ma dhadhowa hadday bilowtaa laga yaabaa Cabdixaafid way hay engineer haddii aynu bariga dhexe halkaas ugaga baxno shir kale oo asaga laftigiisu xiisad gaar leh ayaa magaalada Casmara ee Eritrea ka furmay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Eritrea ayaa ku shiriyay shirka laftigiisu xiisa gaar ah ayuu leeyahay maxaynu kala soconaa waa run shirkaas waa jira Casmara la isugu tagay siyaasad ahaan marka la eego gobolka geeska Afrikaba Cabdixaafidow baryahanba amnigiisa iyo deganaanshihiisu farahu ka baxa
مانتا وحال أغادي سوماليا دولة نميدة إني أحايد تير كمدة تيرركا الوكال سوية هاي جيسك أفريكا نبديدو أي غيبكا تايكوسو أي مادتاي أي كمدتاي كدب مركي ودي سوماليا ماشا كبحضنا قبي أهان تيسبا أبنك جيسك أفريكا وسكونا حداتي وحال نصو عطا أمان ود أغنى هاي با إن دولة نميدة سوماليا مركي بربورتاي صدح يساقاشن كي ويساقاشن من يدي كدن بيي إن أي إتوبيا قبل كان كو أمر كتاقليني سي دقال فرب بضب بيكو قشي وحلوك يدقال كي إريتريا وحلوك يدقال كي سوماليا يكو سوقاتي وحلوك يهي إتوبيا إن أي سنقنن إن أي سنقنن إن ودن لايسكو حالين كرو أبنغ قبل كان وحي نغط ودن كوحد قدبك قبل كأوردن قاسة حدودها هذا من هاي إريتريا حدود السوق الصدر وهي حدود السوق الصدر السودان وهي السوق الصدر كينيا وهي السوق الصدر الصوماليا هذا درس كذي معها كهري شبوتي وحي ربع كهري yeah and مركا إن حدنا إن وحلا لي هاي هجامية وحاتشوجة إن حتى للي حتى محاردة يوتيوبيان قبل هان تود أن يسيه إنه سدمان كيسو بفنن. why إن أنا مسؤولية دي أفريقيا يونيان كمشة دكان يوتيوبيا مسؤولية بدل بال لوكا فنية إن نبض أفريقيا خايب كان لقطه. كبر ده نبض أفريقيا خايب كان قطه جيس كي أفريقيا أيه القلب جلس وحكروا ترى أخرتها وبيجا نايل وكنتي لجوه الشين كانوا وعي وضمدو وكه الشيان هدي وبياشة يبضها وبضحرق كل عه ومبضل هيد هو كانوا يلهجة شرع عالمي هاجرة والوجه شيو وبيدنا واسدوا كله وبيجوا هدو دل كذا كبحه ودل كذا جرو شرعي باكي يالا عيادرا إتوبيا وحيدان إن وحي كل فات قانتي كل فات شرعياس أنه نوما قرهي راهدي وقالت بحي كي ما يدان دي عيادة مسؤولية دي إسكالي تاس وحي كانت هدبا إن هدى الشركان كان عي أسمرا حلو فيسي لسامييو لغا هرتاقو إنتي سبهاشان فراها كبه وحي taas ayaa waxaan qabaa inay isu keentay marka guud ahaan national marka eegto gobolka madagana oo Soomaaliya gudaheeda madagana ee Ethiopia gudaheeda madagana labadaba gudahooda bartaqaana dagaal la sokeeye oo iyo kuwa argagixisa waa ka socdaa oo toos oo maanuul bal gulle anayo waxa inta u dheer labada dalba abaara baahsan ayaa ragaadiyay walaalaha waxa ugu darsamay abaar aad iyo aad u baahsan intaas oo milyan oo qof labada dalba inta oo milyan oo qof ayaa cunto la'aan ah oo u baahan in dunidu qoodiso waana ma dadkan laga joogi karnaa war amniga dajiida laga laayay wax qoodiya ayaa loo baahan yahay oo dadkoodi ma qoodin karaan een originally de waxa soo hadalna gobolku sidoo yahay globally arintan hadda meesha la isugu yimid fariin waay عالم كي يفرينه الدرسة إتوبيا نفرين به الدرسة وامدة إتوبيا عالم وحالة تسيئ إن إتوبيا قرد رضها وامدة اللي بعد قرد هذا إتوبيا كإمانة إسا ما ندود محويري أبي أحمد محويري نودك اللي رأي إريتريا قسم كان لغاية ناوي إرغاسو استعمار قسم ayaan ka dhigeynaa wuxuu qariyara baa dadu u xisbigiisu ka dhaxyiri khabar aan baa yeyo duuban qasan ka dhigeynaa bi ayaan rafay wati iskii xornimadii qaalatay injineer
وهذا المنطقة إنه منه جميع أفكي زكاة صباحه أنا كوها بوني شركة صدح جيسود كا أنا وصل لابتو رمتي أنا وحنس لي صدح ودن كليه كوبا كوبنان دورو ودن مكرا كو صبير دورو واي قبل كان وحنس لي هاي دبا اللي صبا عن ريد دورو دبا أبنيو قبل كا دقنا شيس دبا اللو بان ريد دورو سوماليا وحل سودي دورو إن عيدا من لو توبرو إريتريا توبر هذا ودا مصر لفتي توبر هاي سمينيسا إن عيدا كبدا دب لو توبرو وحكروا مركز صد هاندل يشركا مركز إيكتو أن إن لحظوا صمودان أيادونا ترك دور بي أيوغرا ميشا كليه وحكروا معها إن هاد دواتي براكيبتي ترك واكو نغاغوا بقولان ودادي كتشرا وصال سومالي تغيا بدي بي إلالين أيان شدال نوال القضية بارتان نوال بلابيا ماشي بولغو أكار والغا قضية een shirka hore shirkaana jiray oo masar iyo turkiga ay wada qaateen isla arintan hadda loo fadhiyo asmara ayaa laga hadlo mowqif adduu iska istaagee united nations ka hadashay security council ka hadlay mowqif adduu iska istaagee raykan ka hadlay ingiriiska ka hadlay mowqif intu ma isku mowqif ka noqdeen taas waxay hadaba muhiim u tahay in la garto إن أبي أحمد ونن قلدنا يهي سياسة إتوبيانا وبربر يهلاق أوضو واي وبلغي يا بابا إن أنا إتوبيا أساك الصوحارين وسيدة وصعد مركز إيكتو إن أنا كالصوحارين وإتوبيا أي قعنتي سنكو بربرتو كونا كالتكتو لو الوضانو كالانا أي كالانو أطو مركز أرنتو كنتي هذا هو بالله لكن أنا وحنس ليه هاي فعشان سيف على لوسي باندين دونا وين سيس عن دونا إنجنيير واحد ترى دولة كلا كسر بير دونا دولة كينيا لأن عاية راعي دونتا ده واحد تاس وحوي و one million dollar question وي نبغى كسر واحد يعني نبغى سهلن باع iyo dhulo isku hayaan ba dhulba la isku hayaa soo moogi ee Sudan iyo Eritrea dhulba Soomaaliya iyo Ethiopia dhulba isku haystaan ee dhul Sudan leedahay ayay Ethiopia ku beertaan oo maartay aan heshiiskiisa la gaarin ninkan hadda Abi Ahmed waxa uu dhakiyay ma aha heshiis baa lagu ahaa hatta sanawo heshiis buu kula galay ee Sudan oo heshiis nabdoon baa jira oo hore loogu galay ee marka Sudan horto halkaas ayay ku biiri doonta inkastoo ay dadka dagaalada suuqay ka socdaan laakiin gobolka dhan baad dagaalada suuqay ka socdaan oo gobolku ma degana oo meel aan la isku haysan waa ku yar yahay ee Kenya xagee aadi doonta ee taas waqtiga sheegi doona laakiin anuu waxaan isleeyahay Kenya lafteedu raali kuma aha Abi Ahmed uu ku shaqeynayo iyo nidaamka uu socdo iyo qaabka uu dhaqmayo raali kuma aha xaqiisana marnaba inay aadis u maleeyin maayo حتى إسكت داي أفريقيا يونيون كابينة ماشي كقحان أي الله غي يابها أي مارتي عند صوب إسكت غا صوبتو أني كانوا سياسة دا أو هنق ميو أهند داد على شغلين تا حوج بان بطك الربا حوج بان كل الربا ووحن دوكا كان عنوا والصور نافي حلق حوج نلقو كلق عدن لها ووحن هذا إسرائيل الليلية بإسرائيلنا يتوبيا واحد مرة سألنا اسمه الصعدانو إسرائيل لفتيد شريتان كودي باب إنسا إنسا بسي شريدون أي الغيابة هدي وحان أي سي ودان حسوق الدمرك عرورتا وعيرورها هوي قال بربرين أيو غمضة فوشحون أي كسر ما ينسو قبلك أنو وحان سلاي هاي وحان مرها الله صعدا دمات كودي gunaan utkoodi ayay gacmahooda ee ku doonanayaan Soomaalidu xitaa doqonto halkay lagu xirxir lahaa suuladii ku sidata
markaas waxaan isleeyahay waxaan ugu baabilaa inay iyagu xusuulada ku sitaan dahab injineer gabagabadii gunaanadkii hadii aynu eegno madaxweyne xasan sheekh maxamuud siyaasadiisa ku wajahan xakamaynta ethiopia waxa muuqata inuu meelo fara badan u maray inuu ka miro dhaliyo inta hadda u hartay waa ku muuqata arrintaas oo ethiopia meel uga soo haro aniga waxay ila tahay xasan sheekh maxamuud waddo kale u furanba ma lahaba waa ku gowracaya sideedaba albaabadu markay kaa xirmaan wax alla meel alla meeshaad wax ku malaynaysaad garaacaysaa waxaan isleeyahay marka arrimaha dibadda la eego marka la eego inuu xataa ku gorgortamay dhulkii iyo baddii soomaaliya oo ninkan duulaanka ah uu saddex jeer hore la soo fariistay damiciisan uusan qarin damicooda ma qarin haddee taa bay ku leeyihiin haddee waxay ku leeyihiin badda xaqaan u leenna xaqa dhul aadan lahayn kuu seeraya haddaan maanta idhaahna xaq baan u leenahay dhul ummad kale leedahay iska badaa keenni annagu aan xaqa u lahayn oo hadda kiilka shanaad ula baxeen iyo kan north eastranka loola baxay waa dhulkeenni xaqaan u leenahay maahay dhalashaan u leenahay its hours maasha in mogta runta laga abbaaro haddii cid ku dagaalamayso wax ka maqan annaga ehed inaan ku dagaalanno marka in nala soo haweysto de waa halkaan naallo maaha taas wax qof kastoo soomaaliyan og yahay soomaaliduna waxaan u malaynayaa siday maaragtay u yooyootamayso oo qoloqolo iyo wax aan maaragtay wax macnaha ay leeyihiin aynay jirin qof fikiraya aan macno u lahayn markii dhulka laga qaato katro maxay isku qabsan doonaan dhulka haystaan markii lagala wareego maxay isku haysan doonaan iyagu taasa iyada lafteeda waxa baanina caruuraha iyo dadka maanta annagu xilligeeni waaba sii dhabaanayaa aan adduunkan uga tegayno iyo kuwa iyagu ay dhali doonaan maxay dugsan doonaan maxay dhaxli doonaan marka meeshaan waa lala wareegayaa hode ninkan waaba dhaarta wuxuu waxaan anaa iskaleba sababtoo ah adiga waxaan haddaad leedahay waad ceshan lahayd waana xanaanaysan lahayd waana ilaashan lahayd mana ilaashanaysid ma xanaanaysad marka waxa weeye anaa marka xaq u leh marka annaguna meel aan fiicnayn baa naalla oo qof kastoo soomaalida weydiisan waa ogyaha waa kuu sheegayaa qof kasta oo aad arrintaa kala hadasho waa kuu sheegayaa laakiin haddana bahal yaroo reer hebel la yidhaha qansax iyo qurac la yidhaaho meel ay waxgeyse ahnaan iyo wax laga faa'iidayo aanay marnaba jirin ya dugsi balaqab yaalad waxay dumisa mooye odayaal hore ay kasoo hadleen oo soomaaliyeed oo lawada ogyahay oo la yaqaano in casrigan maanta halkaas lasoo waxaan aragna facebookyaday lasoo taagayna annagoo reer hebela annagoo reer daanyeera marka wada waxay dhaxashay aragte waa anagu kolle si kasta wax ugu sheegnay kor ugu sheegnay hoos ugu sheegnay waana sii wadayna injineer ka quusan mayn insha allah insha allah waa taas waa runo dhagaxaba waxaa la yidhi dhagaxa geedka maarta dhagaxa dixdaa la yidhaha ugu cado haddaad maalin walbaba wax yaroo biya ku dhibciso marka daba wuxuu noqdaa caro aad iyo aad ilaahay carraa ka dhigo injineer jiil cusub oo soomaaliya soo baxay baa jira oo qabyaalada qoonin horumar doonaya dalkooda iyo dadkoodana oo la dartama dunida doonaya waaweyn oo fara badanna waa jiraan xaqiiqatan inkastoo dhibaato fara badan ayna soo martay haddana dadka soomaaliyeed rajadooda cirkay maraysaa dhinacooda dhulka waa la dhigi laayahay guurba ku jirina injineer oo ku mahad celinaya boqolkiiba boqol allaha ku sharafisay qurux badan ma quusanayno habeenkii xalay tegay wey inta sankeena need ka baxaysa cidkii samaysa walaal soomaalidana la yihahda aabdi aad aad iyo aad dhibaxa maadsantahay boqolkiiba boqol daawa idinkuna wa mahadsantihiin nabadgeli.